Afghan family tree inaan qoro muhiimada ay leedahay inay ciyaalka arkaan muhiimada qoyska inay qoyska bartaan inay mataqaana luqadooda bartaan inay meeshii ka soo joodaan bartaan iyo muhiimada uu family leeyahay buug igu horeeyay aan qoray waa buug English Somali ah ciyaalka elementary level ama class primary ga ah loogu talagalay inay mataqaana akhristaan labada luqadoodna uu ku qoran yahay buugaana waxa igu dhaliyay inaan qoro in buugaag ilmaha naga ee iska dhex arki karaan ma badno soo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد إن أخيارتك كسر دوادة إن إيفنتي كان إن شاء الله تعالى الوصول من دقيقة يبوك ماي فاميلي تري برانجس نير أنفار إن واحد نقر تبوك بوكان نعيم حاج آدم أرنتي سيدي حتى الأول يقول قلي أنا وضدك آدم أنا نعيم حتى أسوق هاي الرئيسة بعيش على يقول قبته مركو حلي الهوشان وأنا دادي سانا بوكتا يا فاميلك يا وجعلة وحساد وكهلة مركا رجعنا قانا كبغينا مكرفون كيوقف صدان مركا وان كهر مري مركا هدان كهر قات الرالي هاللي قا هذا هدو الله يدنه وأوجدت مكرفون دو وجعليهن مركا ادي ان كبو برال هاتو ان شاء الله تعالى لكن دادا نوغا هيني سحبي ايديني ما وحكسيني يا نوحي انا لجوغا ان شيخ توكل اتقانا انا مكرفون جعل بارو ان شاء الله تعالى سوسو يو حناقن ان كلمه ان قران ايو كلمه وعدي وانا او كوسابسن ان هورمرينتا متقنا فاميلكا ايو كوورقبك ان شاء الله تعالى ان سينو ان وانا سو كوبينا مرمنا ان وقت بدن قادنو ددك ان سينين وحان ربا وا اوغاهي وا جعشه ان بده بدن هادشي لكن وقت بدن ما هيسنو مركا سي اخيارت فيدك ان حافده او ادنو قفل با وحاغ لبا 3 منيت كوسو كوب مركا حدن ان شاء الله تعالى فضيله الشيخ توكل سو دو ولا بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سورة قرآن كمدة الله سبحانه وتعالى وحوكو دارتي زبنك وقتك labada waa noqdaa tafsiirka insaanku bilaadanka inuu khasaare ku sugan yahay illa alladina aamanu kuwa la rumeyay hadana raaciye oo amilu salihata a'mal wanaagsan oo suuban raaciye inta kuma eka hadana wa tawasaw bil haqq haqqi wanaagina isu dardaarmay haqqi wanaagana dardaarankiisu wuxuu u baahan yahay adkaysi uu u baahan yahay wa tawasaw bis sabr kuna sabr ku adkaysta kuwa ilaahay naga dhigo سين الله سبحانه مشروع عن بوج قريستا رنتي ووح آدي آد لوجو فرعوك أنا لوجو فرح وكمينتي جينا صومالي ده تاريخنا مبالون صن هذا نمر كأنه قرب وصاك عنا هنا واحد مدة كمينتي الصومالي ده إن أي كل جرك يدت كي هراء وضياشة يدت كي صاق حياة راعين وأهيد إن فنك وح آخرس كأون جويرية ده سو واحد واركيس أمانتا هذين على يرادو علوم ده أي آد يا آد نادر وتهيدل ير الله بقى مسدح لقتي المامي كره وح وح قربا تاريخ ذو ضهد علوم هذا الصومالي ذا أوب اللارن علوم ذا وين إسلام ككم ذا عجل ذا إن لقاها يموجي لقى ما هي وح ما أنت الله آخر استون حلا تاوح كتو سيسا إن إنه سدح قيبود بلاد كو قيب سما وح وواد أورس سوسايتي إن إنه وح كو هذا لنا وعلم جيني ودم بقى هذا الكون نجعله مل مجار وعلم جواب بقى هذا الكجله علمنا وحوى علم دقوت كائن أبحنا وحوى يسون وان دقيسي وحمين ودقيسنينا علمنا وعلم جوارية القرآن كان الجو أمانة وآيات يجوه الرئيسي القرآن كان سودكتا وحكاها ليس آخرين يقرس بك ليس والصورة دي يجوه الرئيسي وحي جاء سودكتو ثاو حكتو سيسا مرك ماش القرآن كو جرسي سني مرك غفك إسكت درة جدبين iyo wax inuu xifdiyo oo weelayo oo meelayo labada waxa weeye ayaya dadku waxa weeye u tagay kamid tah waxaan soo dhaweynaya anuu sidaydaba ninkan odaga familka ka dacwoonayo markaan hadda Soomaaliyan tagayo yaan qaraan loo dirin buu barnaamij uu halkan ka abaabulay
مرك حوجا دعوة نوتجي واحد اللي يقرب جوكتي لا واحد سكوت درستين ماشاء الله حن كوار كي سيدا هذا ضد واحد برتاي أو أقول له سيدا هذا قبل إنه عدا إنه مقاعد أميرها وكلي ويجيران لكن إن بدنا واحد سوارك نضد هل كان جال صبود نوجو حكومة عرري وحاجة وزير رأم أجلس ماء مرك واحد كعب هذا يعني دولة دينو اللي قالوا وريجي قارن كل الدير يعني نم بهال كان وفرست وحيريان للدين مرك دعوة هسي مرك هذا إنه مركا مرك غار كودنا وحوي إنه كوميونتي جينا سوماليا وحبرشة ذي ذو هو يسيس أكو ده الشيء وحن أجادي من الصورة إيفنتك ستوك نعية سوماليا مالي جوكتنا ولا غفير سنة هذا ما ليس إن اللي يريد دعوة الراع وقف والبوم قال ذي جوجوي وذي يقاني قف كستوى كل شيء جيان مجلس مركا علمي كان هذا بقرستا إيه بوجج إيه مسكح مالستا إيه وحوي قلن كراعي دي ساعة إنه تاجر بدن وبحنه ولي مجارين هيركي مساجدية ده هاي نغالو كبحين لها ينسي لوغو دابعي لها لكو إيمان إيسا إن لي سوك هاشادو ولي ووحان دادكا فنكان كو تخصوصي رقبضان وقرابة فالي هادا إن مركا قاركود إيضو أنا مبوغ كلية يقف واح قوري مركا أوسان إيماني مركا قاركود وحاوي سيد استيد فير كو كلاو دادكا دو يرتان oo isku tagtan kulligii noordano marka laga sheekeyo oo qof walba waxa uu qoray laga dhigto fan dadka loogu yeeray wax la bartay weeye dadku way iimaanayaan community geena wayna jecel yihiin wax inay taageeraan runtiina waan ku aamanaya community ga Minnesota anaga culumada ka warqabna last year hadda waxaan qiyaasaya sanad iyo bar hadaysan laba sano gaarsiisneyn waahin suuqii markuu gubanayay ilaa hadda over 7 million ka badan baanu aruurinay oo Soomaaliya lagu tabarucay waxa dareemaysa marka community Minnesota sida loo eedeynayo maaha waa dad habeen iyo maalin haddana waa idin xasuusinaya habeen dambe caawud waa iskuul la dhisay yaa wax loo aruurinaya marka hadda timaad waa khayr u yimid hata haddana waxba ku darsantaa niyad wanaagsi in caruur anaga naga mid ay meel faristaan oo kuraas faristaan oo waxa weeye wax un ay ku soo kordhiso waa sadaqada jaariyada socoto bil aadan maskaxdiisa wax ku darsatay dhibaatada maanta waxa weeye inay meelaha xun xun galaan brainwash lagu sameeyo ay waxa soo raacaan waxa wax ka qaban karnaa anagu aan ku filanahay weli waa dhinka arimaha bulshada anigu Soomaaliya hadda markaan tagay laba shay u baahantay ku soo xiraya xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada inaynu wax ku bixino ku taageerno labadaas aan xoog saarayna insha Allah ta'ala wa jazakum Allah khayr ma sha Allah sheekh Saama siinno inkasta waxa ugu dhigjanay aad u maasan yahay sheekh tawakkal maxaan ku jiraada ana la ii sheegay in maxaan ku jiraa sheekh tawakkal lacayuhu u diri jir hada half bu seef gareey marka ma hadaas aniga Allah iska leh insha Allah ta'ala taas waa kaftan sidoo kale runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed anu waa garab taagana nimanka sanadka aan lagu shidana aan diyaar baan u ah hadaan la isku shidin runtii la isu sheegay beenba la isu sheegaya meel walba wax gabadh wax qoreyso waxa u badan gabdhihii buugta waxa qoreyay gabdhihii waxa la joogto iraac daawe maxamed amira ila joogta runtii barnaamijyada very sensitive ko baahida gabdhahan intees cadeeyeen baa waxa soo baxay xididadii baa soo wadax wada kansar baa ku dhacay waxa soo kar inaan ka hadalno waa we need waxa inaan ka hadalno in meen aan safe gareyno waa waxa qurux ma aha been waayo gabdhaha madmadow hal la guursado waa u gudbi doona insha Allah ta'ala haddana waxaan u gudbeynaa insha Allah ta'ala wariba waxaan soo koobeynaa sida walaalo yeelo kan soo koobeynaa haddoo alleedno waxaan kelmad siinayaa introduction biography ga waxaan ku raadiyay Dr. Abdul Samad baan rabaa insha Allah ta'ala inaan kelmad siiyo oo nagu barayo walaasheen Naciima Haaji Aadan asagoon usoo ku dheeraanayn haddoo alleedno saaba laysi insha Allah السلام عليكم كفت كان كوب بلعبة ياي وردارة هاد وحون نقضي famous true story سيدو نيكي هاي جوك جري نيكي كل ما متان true story حبيب بو سواي مركا أنا حاسك أسلف إن ميسكا وردارة مركا سيدو وردارة ميا ها وشك فان بانو هاي مرك دتك ما برتي عرفت وكهذا لأنه واحد حساسية إن بلشده إف لوقة بتتوش كحياة واحد نجى قلدن واحد في عنوي أنا تاسع أنا دمت كلو كدريا وحكم إذا سوسايتي يعني برايورتي يبان نجى قلدن واحد أن لعقت كوب هنا إنه واحد أن لعقت كسلوجي نا كلا كلا دون أنا قلت جار أودن لهين عاوة هدي حفلة للي بنتو لان نين على تاجر يا من سومالي أنا ولا بحلها
مركز بول كنا دولار لورورين لها لكن نكاس تولدي وكيمد وكابتر صدا دبر عب بنان كذا تاي ما جرو بنان كذا تاي سكول بان لعو ورونا هدي لقفوا يمانا يمشور إن سكول كبرتو عربنا إن لعكتو ورورنا أو عودة خيالة نين دلني راعي يا بلابي جيب كيسة بلابي رسيار الأكونتنتا وويكند كان لقوم مرتقى دي سنابي وعبدولي قربوبة محمد عبدولي علي رضا محمد ما لود مسج بو يسقره وحلو يري عبد السمد وأنا كان سكول الذي بان هكذا لعقو ورورنا هنا حيره عوي واقع وهي صور دوين يوتيوبر كابتن أيوب ما جاب قدمه كابتن أيوب بالدا وحيره لعقت كخرج كريان صور دوين تيسا لابس ده سكول وادستا ما يفهم إنسان I mean one misplaced priority priority كي بخلدن The same thing. Marke taas na ninka anoo rabaa inaan iska dhigo society ga aan ka jawaabo. Horta waad mahadsantiin and kulligiin inaad ajibteen codsigeeyay ahayd inaad kala soo qayb gashaan aad ila taageertaan gabadhan abtiga u ahay. Nad inaan abti u ahay laakiin waxay ka turjumaysaa dadka aan rabno inaan taageerno. Dadka aan rabno inay bulshada ka muuqdaan gabdhaha iyagu khaasatan ay ku daydaan. Naciima قلوين كينا وحبرشاد عبار كسو جري and think about this و always و appreciate مركان مقل استوري غاسو كالي نعيم حاجي آذن and orphan بين نغوته هوية that وانيقا my cousin كيغا she lost ايضو كوي تبن سنة جرتو عبايا دي هوية that واكال مغنائين and so سيدي دقنك اهيت سوماليا from one house to another house to another house in Nairobi ايو كورتي and مرايكم بيتمد لحسن إيه بركور and high school ما يسنسور دمين and GED بي قادتي GED دي وحو تاقن تا general education زوما ها high school diploma أي قادتي and ويدا داشي within a year community college كيكشي أيضو خوية لح البلود الماء أيضو جاي ويدا تيتمد لابد الموضوع كله نوايد الشيء، سكوله كشيء، لابد associate degree في community college هذا سين كلاب كقاعدته، كدي بحق أوريك تي University of Minnesota Crookston، I never heard of it before her، but the University of Minnesota Crookston أي ماس وحكي قاعدته bachelor's degree أو in business، school system كي كشقيسة، and حتى وحكي below the graduate school، سين كلاب State University. مرك أنت صورنا لحسن يبر أيده هو ياه وصدح الموت أو يرير له وهي أركتي باهدا لوقبو المها يرير ودن كان كوكري سي أي أفهمان لقن كودي يمشي كي ما دين يهويدو دي عبود مشي كي ما دين مرك أو أحد لوقو فرحو أبتي we so proud of you and keep up the good work وحتى هاي example ونكسن ومدينا een codkaaga oo codkayga iyo codka wardheer iyo codka tawakkal u baahneen iyo codka professor warfaan u baahneen ada meel ku soo istaagi doona insha Allah oo dadka dhan ay maareeyay ku dhageysan doona hadii la raali ka doon thank you so much masha Allah saabir la isu insha Allah lagu badinin een waxaan kale insha Allah ku xijineynaa een gabadha abti u yahay na abtigeeba u yeeranaya mid qaldanta يا بس أنا أبتدي برساق برف صورة برساق برفا بره إن شاء الله تعالى كلمة كون إنسي هذا الله إنه اللي سدوي عشاء حياتي متن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتو أنكم فرح سنة هاي نعيمنا سيقوني أنو سدوينيو قبران دليبا نعيم الله دها مركا مكا عنكو سراعية een waxaan waayeen dambe isbeddel bayna gaar muuqda oo xagga buuqoridii waynu bilownay oo sanad walba intaas oo buuqo cusub yaa soo baxaysa naciima wixii ka yara duwan tahay een fiilkan way ka yara maqneen in laga qoro ciyaalka een children's books way naga maqneed marka inay soo saartay book aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waxaan garanayaa een dhowr sano ka hor تو يرون دلائل وحي عرقتي قبل هني نقول ترى سياسة دا يتيفي كاركتي
مركز وحيت لي هويو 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 حجاب كيف يكون راعي سمي سنجرانين حتى وقت الله هاي يالك إنه مركز آخرنا يان بوك تا children's books بوك تا عروتا مركز آخرنا يان وحبه هنيين الناس كده حركان بوجن أو كلا وحيا لك عاوني يا مركز الناس كده حركان مذا كلي سفر حقلين سوا حيتا هاي تذكر ضابع بوجن diverse voice express iyadoo aan dad baad Soomaali leedahay oo inagu soo korday oo laga leeyahay San Claude marka waa horumar fiican inaynu yeelanay madbacado buugti noo soo saari karta buug dhameystiraya boos banana oo ku saabsanaa buugta caruurta ee labadii luqadoodna ku qoran marka adiyad baan kuugu adiyad baan buugaadinaya waxaan jeclahay inay inoo noqoto sala lagu lagu a role model lagu dayan karo adiyad baad maantay assalamu alaykum een aad u mahadsan yahay tan Soomaalida qabyaaladu waa wax iska joogta ah marka aad abtiga iyo habaryarta iyo hada xisto dulqaadka la wado iska entertainment tan ka wada insha Allah taala een hadana waxaan rabaa inaan nin isla soo dhaweeyo athar nin manisora dadka aan ugu jeclahay kamida runtii Soomaaliga Soomaalinimada maxaan ku yiraahdaa dadka badankiis waxa laga gadaal inaa ka timaadeen early stages runtii taqaana dadka Soomaalida iskuulada aqoonta ka shaqeyn jiray waxa saaxiibkan jecelahay Athar Ahmed Ismaaciil Yusuf alle la soo dhaweeyo insha Allah gacan la isii wallahi shifa amadi baad u asiftay asliin Soomaali aniga aan ismaaleeyneen intaas Allah tarkay oo ma saasa assalamu alaykum runtii waxaan oran lahaa in ku bilaabi lahaa horta naciimo wad maadsan tahay laakiin inaad ba ku dirtid bay ahayd baayada laftirkeeda ama adigu inta aad soo martay marxaladood waayo lixdan sanadood ee aad adduunka oo dhan ku jiray anigu lixdan sanadood ba waxaan ku jiray community college macnaha waxa weeye waxa kan waqti bay qaataan run ahaantii inta aad xilkaysa saartay iyo tacliinta sida ay muhiim u tahay waxaan eegayay maalin dhaweejo dhibaatadii uu soo maray nin la oran jiray hadda reer waqooyi noqonaya iga raali ahaada nin la oran jiray baa jiray father of education Maxamuud Axmed Cali oo ninkii ugu horreeyay waqooyiga ka bilaabay iskuul iskuulada oo dhan baa laga joojiyey markaa maalmaha ka mid ah sheekada ugu cajiibsan waxay ahayd wax walba oo dhexin jirnay waliba meel la yiraahdo burco iyo takhaaru dhagxa iyo ceergaaba iyo dhagxan baa nuqubi jirnay intii iskuulkii ay khaati dadkii ka joogsadeen ba maalintay xoogaa isu keeneen ayay waxay aroortii damceen inay ciyaarsiyaan wixii ciyaarsiinta loo oran jiray aroortii oo xaggaa u jeeda ayaa arkeen udayadii wadaadadii ahaa wadaadada waa caruurtii waxay caabudayaan cadceeda tobanay caruur ayaa ahayd shan baa la dakhray waxaan uga jeedaa markaa tacliinta halkaas ka bilaabatay actually shan nin bay ahaayeen shantii nin markii ugu horreysay iskuul bay dhiseen cayn ah xariish ah shantii markay ciidina ugu yimid weeday bay baay shan ay walaalayihiin mid waliba keenay shantii markii loogu hanjabay bay waxay baadi dooneen wadaajo iyo nin booliis ah iyo nin wadaada inay caruurtoodi meesha keenaan halkaas shaakada kaga yar bilaabeen inay way badaa kala yaanan gelin waxaan waxaa uga jeedaa google dhagaan uga jeedaa buugaagtan labtalkeeda maalin walba yaray baa lagu oranayaa maalin waxaa lagu oranaya waxaana maqan weeye anaaba ku bilaabo ku yiro waxba maqan intaasoo dhan laakiin waxa ka muhiimsan adigu dhidibkii ugu horreeyay baa dhigtay toban sannadood intaanay kula gaadhinna dhidibka way kuu taagan tahay buurtii ugu weynay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay halkaa ka wad waynu isku ognahay buugga labaadna waanu kaa sugaynaa aad u mahadsan yahay Axmed Ismaaciil Yuusuf gacanaha la isii mar labaad nin ninka kale ka dambeeya ka sii daran
مركا استراحيد بنك هراه في عمد كلو كسي واحد اركيسا كسي دران معلنكي با امدين كو ييريا انا نكي معلنكا ايها لكن مو اقبل اي وخه بلا كو دغدا اده كا ييلمي معلن بعدي تا انا كوينا كوينا و اثر تربي جامع وانا صاحب كيا هليله سو دوي هدو الله يا قراوي اثروي بواق بغور مصباح نكي قريوي مركا رغي هور هدان بواقتي نشيغين هدا الله يسو قبط رال هليغا كسوكوب يا ما ليلها واخ ولبا لو قررت مالن باي بلودان قررت مر ام با لهلا انا ولا افتي مركا بوق قريه مال مر دن با ليا انا انا غاريق الطريقه وانت عرفتي او صبحين طريق انت كبخين انت انت دوبن بل هورتا يرا قرو او مارتيا سي هاد او حسستيد habeen qarkood adoo jifay inuu kugu aragtay ta ku soo dhacay bal telefoon ku qoro ama load yar ku qoro subaxdii aad si develop gores was kay maanisa kalintan sud ahmed ismaaciil boo shaqruntii aad boo maqnaa anigu public schoolsna u shaqeeya boqto noocaan aad arto lagu baahay waxaan galiyay ku soo afmeeraya waxaan xasuustaa meel district wax barashadan ka shaqeeyay waxa lagu soo sawiray sawirro badan oo madaxweynayaal ah marka Obama ku jiray nin madaw ma shadhaf fadhiya marka ilmihi way yaabeen way arkeen wax yar oo ka yoo isdis waxa ilma yar oo 3 sano 4 sano meelas jira marka waxa la yiri waxa kaliya oo anfacaya du saxba hata noo qaban in ilmaha madaw ee meesha fadhiya ama muslimka ama soomaalida la yiraado qof idin kor eeg idin diir eeg ba meesha ka muuqday waxa la mid ah gabdheena martay ama ilhaan dhe ama hodan dhe ama maxamuud noor dhe ama maxan ku raad ka baad representative ka state kan istidee kale wada joogaba inta oo martay muunad bay dadka u yihiin waa muhiim marka insha Allah taala kan labaadna martay oo soo bixi doona kana district anagu aan ka shaqeeyaa waa geyn doona in hadda interest si muujiyana dabca weyna muujin doonaane waan kula soo xirsiin doonaa hadii Allah martay khaliq oo ogolaado ninkaan hadda waa sax wuxuu yiri macallinkay waa laakiin arday dhaga adag buu ahaa inta kuma darin arday baan soo lahayn sagal soo dhigay adan kaaga aflahay kulli khair allah ku siiyo adan ma santi waxaan rabaa saddex qof baan rabaa qof walba inuu xir ku soo koobno kadibna waxaan rabnaa inaan gabadha buugta ku taageerno oo niyada u dhisno oo waxa ay sameysay aan u muujino waxaan u baahanahay inay tahay hadii kale sideen inta khudbadaha dhageysanay iska tagno qof walba anaga naga meel saddex buu qaadanaya hadduu aan leeyahay anuu saddex baan qaadan doonaa waan isii xidhi doonta hadduu aan leeydno waa ogtihiin anagu Soomaali hadaan nahay nimanku always ayaga safka iska leh gabadha mar walba gadaal baan ku soo laakiin dul qaata dadan ba safka idinku darna saan baa idin sameeyney waxaan la joogtaan rabaa inaan siiyo kelimad Dr. Fawziya Abraar waan rabaa insha Allah ta'ala inay kelimad inay siiso insha Allah ala saaba la isii insha Allah ha ha noymo noymo ragbani saynaay tahay walaalow waxay jiri jirtay mar meel kastaan ka hadli jiray waan retire garoobay marka inaad sharaf waad sharaftay alxamdulillaah and I'm so proud Minnesota waxaan raahay markan dhulka tago Soomaaliya and my community is still Minnesota yeyna iloobin and waa inaan yani and I'm so proud inaan inay qortay book hablahana waadna sharafteen laakiin annaka waxaadna siiseen ma hayna waa waxaan anaku qasab ku qaadanay waana si wadeen baasan de taraas aad u maasan tahay insha Allah sidoo kale waxaan rabaa in Amira Cadda waan rabaa insha Allah aad waan rabaa insha Allah in ayada kalmad si hal saaba la isii insha Allah taala taaba la isii insha Allah gabadha shaqada qabta kulligeen maanaan qaban believe me shaqada aad aan u jeclaa taageerahaana waan rabaa insha Allah soo dhaw Amira Thank you wadare Adam Hassantahay aan la ima sheegin inaan ka hadlayo meesha bad Adam Hassantahay kulligeen and at ayaan ugu faraxsanahay inaan arko abayo and waxaan iska follow greena linkka in so I'm so proud of you abayo and then representation ka wax aad ugu muhiimsan waay because shaqada aan qabto badana public schools ka ayaan la partner garoona and mostly waxaan build greena self esteem kooda and see u arkaan dad u eg
and so they can see skin color code wax ka weyn inay sameyn karaan nolosha so marka aad ayaan ugu faraxsanahay abaay inay buugaagtan qortay teeda kale in wiilala maanta dhan hadlaayeen gabdhahana waa in lagu daro in ay hadlaan presentations ay sameeyaan so next time make sure inaad agendada ku dartaan een barnaamijkayga dhaga hadal markaan aad uga sheekeyo gabdhahan aad u taageera marka mikrofoonkan hayaan idinka iska leh marka insha Allah ta'ala aad u maatantihiin waxaan insha Allah ku soo gabagabeynayna quraa runtii dadka Soomaalida aad u yaqaanaan aan israad buugta ugu badan oo Soomaali qortay ninkii qoray reer Minnesotano ah waa walaalkeen Maxamed Usmaan Duale sheekh weeye quraa weeye waxaan ku jiraa suugaantana marar buu ka soo tuuraaba hadii gabay u hayaan waa soo dhaweynayna فضيلة الشيخ سدو إن شاء الله لك بركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن رنتي النعيمة إن وحن لها يكسدو club ka qoraa ka yimid ma dadku wax qoraa een runtii waa arin waxa jooga rag badan oo wax qoray halkan akhyaar badan oo buug badan qortay een anuu kama hadlay wax kale waxaan doonaynaa in yar wax ka yiraahdo ahmiyadda uu leeyahay in wax la akhriyo tawakkal baa sheegay ahmiyadiisa marka hore waxa weeyaan diinteena ku bilaabatay ummadan waxay ahayd ummadii ku bilaabantay afka diintooda in wax la qoro in la akhriyo somaha haddana waxaad moodaa in aanahay dadka ugu liita marka wax la akhriyo guud ahaan islaamka gaar ahaan soomaalida iska bedaa marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago ahmiyadda ay leedahay in wax la qoro ama in wax la akhriyo ka wada wana sidii gabay yar baan la wadaagay raalihaada marka adduunyada markaan eegna in dib u ilaalayno adduunyadan markaan eegna in dib u ilaalayno ummadihii hore tagay haddaan aad u falanqayno ilaah baa yaqaanee haddaan odorosna taariikhda rasuulkii udgoonaa markuu eebba soo dirayay lama odhan adduunyada ku foof unka waaxu sheege lama odhan ubada qaada oo orod dagaal aadi lama odhan addoommada xore ha istareexeeni lama odhan quraysh soo ilee ha ogolaadeeni lama odhan allah kula jiree arse gebigaaba lama odhan axadkii ku naacaha wasxaan faaline lama odhan abbe adeerka ha diilin ehel kuwaa gaare lama odhan ugaasbaa tehee kalii abeedayso ha yeeshe sidaan wada ognahay allahu sheegay akhriba la yidhi oogta hore eebba hadalkiisa iqra'oo ogowba la yidhi ayadaha diinta akhlaaqda la baray iyo siduu waxuu inshaarayay imtixaanka dhaaf baa la yidhi aya nololeedka asluub waxuu ugu sheeg baa la yidhi aadamaha oo dhan kolba aayadii soo degtana fuli akhbaarkeeda asxaabta kaasha la yidhi oo la agab qaado mar haddii udgoonihii la faray akhri odhaa fiican ahmiyad weyn inuu leeyahaan idiin ogaysiine arrimuhu waxay kala yihiin oda dhaacameede marka hore akhriya aayadaad wada ogaatiine ummad yahay akhriya aad wada ogaatiine islaamkow akhriyadeedna aad wada ogaatiine keliya waxaan leeyahay gabadho aynan la noqonin buug nin walba buwaagta waa inuu qaataa buwaag badan si aynaan gabadhaasi laga gabadh runtii buug qortay dadaashay waxay nooga baahan tahay inayna buug dib u celin waad mahadsantihiin fogaaban isku soo aadisto wax sheeg baan laaga wixii dhawaadkaana hilfaa u qaad magacayga waxaa la yiraahdaa Yuusuf Cabdishire waxaan ahay wariye madax bannaan oo
runtii aan ku faraxsanahay inaan mar kale naciimo ku kulanno Minneapolis. August markay ku soo bandhigaysay Columbusna waan joogay, sharaf ayaad inaan xiriiriyo. Laakiin xilligaas gabdhaha badnaa, ragguna way yaraayeen, caawa laakiin Minneapolis raggii baa badan. Taas waxay muujinaysaa muhiimadda buuggan uu leeyahay iyo in raggu ay fahmaan sida caruurtu ay ugu baahan yihiin aabba ahaan. marka in markasta aysan kasoo qayb gelin meelaha looga hadlayo caruurta iyo awlaadena inay ka yimaadaan rag muhiim bay runtii u tahay. Nicim, waxaan weydiin doonaa dhowr su-aal oo aan maskaxdeeda ka keenay oo ku saabsan waxa ku kalifay buuggan. inaan isfahmi doonaa, umaleynaya buugga inkastoo ingiliish ku qoran yahay laakiin af soomaali ahaan waa isfahmi doonaa. Nicimo, bal waxaad u sharaxdaa dadka buug noocana inaad qorto hammigii ama wixii ugu horreeya kugu riixay maxay ahaayeen? Waa in wada salaamayaa marti sharafta caawa meeshaan kasoo qayb gashay. Su-aashaada haddaan u gudbo, wax kastaba meel bay ka bilaabmadaan. Horta magacaygu waa Naciima Xaaji, waxaan ahay hooyo, waxaan ahay educator, waxaan haystaa saddex canug, Ilaahay bay u joogaan saddex canug aan noo joogto. Siduu Abti Cabdisamad sheegay, waddanka lix sano iyo barbaan joogaa. Markaan imaanayo Maraykan, wiilkayga Cabdiraxmaan ah lix bilood buu jiray. Waxaan ku soo degay gobolka North Dakota, gaar ahaan magaalada Grand Forks. Markaa waddanka ku cusub tahay waa iska dareemi kartaa, macluumaad badan baa kaa maqan, meel lama taqaanaa familkayga iyo dadkiina igama soo horreyn, aniga odagayga unbaa ahayn. Shaqana markaas ma bilaabin. Marka waxaa sameyn jiray library-ga, maktabadda aadi jiray, wiilkayga waxaan geyn jiray library-ga Tuesday story time waxa lahay sameeyaan oo ciyaalka yareerka ah buugaag in loo akhriyo. Tuesday-da story time-ka markaa aadno, dadka keliya madowga ah, dadka keliya Soomaali oo muslim ahaa ka ahayn. Circle time jirto, ciyaalka waa loo heesi, buugaa loo akhrini, guddi wada cadaanay ahaayeen, anii wiilkayga bisaa madow ka ahayn. Marka buugaagta markii mataqaanaa ciyaalka loo akhriyo, loo heeso, waxaan aadi jirnay qaybta oo ciyaalka buugtooda taalo, children's book section. Marka dadki buugaag bay checkout garaynayaan. Ani marka buugaagaan raadin jiray oo mataqaanaa wiilkayga kalarkiisa buugaag u eg uu ka dhex arki karo inuu akhriyo, buugaagtii unfortunately waa ka waaye, cadaan unbaa mataqaanaa buugkasta uu ka hadlayaa. Riyada inaan buug qoro maalintaas bay ugu bilaabatay, buug uu wiilkayga iska dhex arki karo, canug kastoo madow ahaana uu iska dhex arki karo. Haddana waxaa igu sii bilaabatay in mataqaanaa Soomaaligu aada muhiim u yahay, qofka Soomaalinimadiisa hadday dhunto, dadnimadiisa ayaa dhunto. Marka buugga famil ka turjumayana, famil ani inta hooyo iyo aabo toona iima joogin, markaa imaaday qurbo waa iska dhib badan tahay, nolosheeda ma fududo. Waxaan sameeyey marka muhiimadda familka, ciyaalka ma yaqaanaan, awow ayay dhag unay ka maqlaan, laakiin horta ayaygu muxuu yahay, awowgu muxuu yahay, inuu canugi dareemo, inuu buugga markuu arko uu iska dhex arki karo, uu dhihi karo magacan waan dareemi karaa. Hadda buugaagta magaca buugaanku saddex magac baa ku jirto, waana Cabdiraxmaan, waa Daruuro, waa Duriya, canuga Soomaaliga ah markuu buugaan kala furo, inuu uu dareemi karo in buugan asaga mataqaanaa uu taabanayo, uu mataqaanaa dadnimadiisana ka sheekeynayo. Markaas baa igu dhalatay inaan buugan qoro, maadaama canugeyga iyo ilmaha kale oo madow buugaag mataqaanaa ay iska dhex arki karaan aan ka waayo bay'adii aan joogay. Haddii lagu dhaho laba waxyaabood ama hal wax oo caqabad kugu ahaa intaad shaqadan ku jirtay, noo sheeg, maxaad ku soo koobi lahayd? Horta, buugaag badan oo children's books waa la qoray, laakiin aniga hadafkayga wuxuu ahaa Soomaaliga. Soomaalina si fiican boqolkiiba boqol uma aqaano buugga. Hadda waa in la proofread gareeyo oo qof Soomaaliga ku takhasusa loo diro. Aniga Kenyan ku soo koray, laakiin af Soomaaligayga perfect ma ahayn. Waxaa caqabad igu noqoto xoogaa aan la yar ciilkaambiyooda waxeed anigoo Soomaali, inuu qof kaloo Soomaali uu Soomaaligayga soo fiiriyo oo Soomaali igu adkaado. Caqabada kalena waxaa waayo in mataqaanaa aad ka dhaadhiciso dadkanaga muhiimadda waxbarashada ay leedahay iyo muhiimadda ilmaha. Buug hadda dadka waaweyn buugaagta markay qoraan waxaa lagayaa in loo wada imaado
وما تقانا وقف وين بابوق قرأ أما نقول شيء إذا عمل ما أنت داك الشيكينة لكن عنو غير بابوق قرأ نقدك بالقولي الما يريسك محاو حلقة آخرين أنا جت أساسا آمين سنة بالمركز تبو وحي وبرانيسا وحبرش جوك تأوايو مركز لابد سعق بذوت حدنا وحندقنا عسين كلاود وحتى فاميلي ريدي نايتس أن سمايا إن واردين تنا بارنت إنجيجمنت يا سمايا مهمة دا أي وحبرش هذا اللي هذا هي عنو وحلو آخرين عنو علاش سقو كجرا وآخرين كرتا نور أونلي مادي دين تنا وآخر سو هوس كريستو المها نجنا حد دباتي وينو هاي ستو حوايو أفر شانس أنا مركز جيران أم باكين نجانا لوجود حتورة أنت كيري هم بس كهدان لقدس إن عنو جهده وسكول كي بيا أدي يدتك إنه لقب صدوة أتكانسا نعم وحنا كاركا بوج إني كجيران وحياه بدن وفرشحنا جد هوستيس لقن كي أقل سومالي كي يوحياه بدن يكعو يفرشحنا كأنت أسلك ما دام إن لا يران تادي عادن باديس وجوجين أم عادن لقن كن سؤال كجيران يا إذا كعو سييت هاي إن تسدن فرشحنا كأكون موجس صورهان een sawirahaanti awugi ayaydi anima ka yara ayayde waxaray xoola ku joogay dhig jirtay laakiin waxaray maanta ma xameel jiraa intan nooliyeen but waxan imagination waayo een qofka oo ii ah een illustrator gabro thabitha yahel hawaayo oo indonesia joogto boogeygan waxa publish gareey diverse force press in community la aydana soomaali ee leedahay een farshaxanka waxa waayo ayaydi أدا أيه محن كحسوسنا إن عيالك تعيش هاي إن ويرتو إن ما تقارنا وحي أبي هو يد اللي هو أيه وحكست هاسك وقرصو so وحكست أبوك عن كجرو وحبوك ترجمي وحكستو ترجمي أنا ما أهان مركب بوك قرصي دت كله قرا بلشة الله قرا أذن نفس ده الله ما قرا وحياله أو في ملك يكون سب سنجس ويكون لكن إن هذا أبتغى حساب تدق عمل ويل أو أنا ولالكي حساب ليجو مجرت ويل دقاتيرة إلى ده شيء قف كستبه لكن عنك سموير عنك وحاجر أبتغي سو حساب برو جبر إددت لا ده هاي مقاحي جبر إددت سالون لا ده هاي بلشد الدن سو عنك استبوق مركو آخريو إنه ما تقانا وسكده حركي كرا أما وحفة ملكي سو كصاب سنو أركي كرا وما سنتاي ان ما دام التكنولوجيا دي هدا اسبدشاي او ددكو انترنت ودا عادين تليفوننا لو ودا قاتاي ان ما كفكرتي ولي وحن بوق اد كو قورتي ددك ما دام ايسن لغايا با معرورتي انيسن بوق اخرينتي كو فيعنين اي تليفون يا تابلت كو ودا مشغولسين يين ان هب اونلاين اد بدشو اما ايغو فيديو اد يوتيوب جليسو اما سيكلا اد اونلاين كو جليسو سي عرورتي اوغا فايديستان ادي ادي تاس مهم او تهاي خوغا الاد يوتيوب لدهو een iskuma fiicnin ama ma taqaana inta meel fadhiisto inaan soo sharaxo een laakiin insha Allah mustaqbalka dhow taasina ka fursan doonin haduu Ilaahay idmo maxaa talo hoosin lahayd maanta hooyada ama aabaha Soomaaliga ee halkan fadhiya ama qurbaha jooga ilmihiisu halkan joogan marka aad fiiriso duruufaha aad ku sugnayd lix sano ka hor iyo maanta wixii aad la kulantay maadaama aad arday tahay hooyo tahay een wax badan oo noloshaana aad la kulantay talada tiin leed maxay harta wax kasta waxa waayo in Ilaahay tala saarato number 1 number 2 na dadaala uu gaara een wax kasta maskaxda gashatana inaad sameyn karto inaad iska dhaadhiciso aniga hadda wadanka ma ka imaanay hooyana ima joogin aabana ima joogin aniga iyo odagayga bisaahan waxaan rabaa inaa odagayga shout out siiyo Haaji Macow thank you ayaa leeyahay waayo en waxa la dhahaa nin kasto wanaagsan haas wanaagsan baa ka dambeysa laakiin gabar kasta oo ordayso oo wax qabaneyso oo bulshada wax ku soo kordhineyso oday wanaagsan baa ka dambeeyo ee odayaasha Allah noo dhaafo en markasta dadaal waaridiinta waxaan kula talin lahaa in la dadaalo in la ogaadana hooyo kasta iyo aabo kasta war horta xagee loo wada ordaya samaxaan xageen wax u wadna ina isku meel wax u wadin in la dareemo aad bay muhiim u tahay waay gacmo wada jir bay wax ku qabtaan en oradka lagu wada jira aabin uu ordaa hooyadana uu ordaa in ilmaas mustaqbal fiican la siiyo en ciyaalkana en ina dar u galiso oo cunto siiso bismaaha maskixiin inaa ka kubciso waqti inaa la qaadatid en technology-gana laga yareeyo especially ciyaalka yar yariiska ah en waxa aniga sameeyay ciyaalkayga buugta
أنت يريري هم بوقت بامتى خانة برنامج بدنا جرو ودك كنّا جلوه تلاجلا لكن دك عدّان لعكت لكفى إذا استان وايد دك نجا مكور قبان إن قف كستنا إنه إسكساره social responsibility أما حل قف كدرس كيساء أما قف كبلشيد إنه وحكو سوكرين كرو وهو يدري كر برنامج كأنا جرو library free وايو أخرسه بوك تانا جرتو راتسو معلومات كآدو مهم إيها واحكا لو ربا إنان ديرو هو يدا هو يوينك آن لها اللو هو يدا والاف دابرتا إن بدنا هو يوينك نولش يوضو حي كود ميان إنه متقانا عيالك يموزيقي إدب سعدان لكن نفتينها إلا بنان ديه لها و أذيقو حاسة أذيقو هو يا أذيقو لقابة إنا هرمر غاري كرتو هادا نفتا هادا أد متقانا قو آنكس غارتو وحكستنا قعمو ذي جيروايو إن إن متقانا عيالك بوكتلو أخريو إن عيالك ميلاه في عن لقيو إن متقانا لأوغادو أوبادك هانتي ذا أغو مهيم سن أغو قال سن أو هاي سن إنا يتهاي أيان كسوك بكبينا نمع ما سنتهاي إن قيبتك لانكو علينا يا برنامجك داك هادل أنا أنت سيئكتا لكو عن قدر لها أغسطس أو كالمركان كوكبانين كولومبوس وحيابها أوغدو أنا وحكم بدا بوغ إبس الشديسة أي أوح أغم يمسانا نقلبت هالكان السكون نمد سلو دي رجلية نمعو وبوغاك بدان لوغا إبسدو مركا أغو يران قفك قوب وحبرشاك سعودة قفك قويس بلارانك سعودة إنو شان إسكو شان حبو إنه أفر حبوا صد حبوا أما طبعا حبوا ويا بوها يدنا دي رجيم في عم بوتها نعيمة أو أيكوه ليسو بوجاك بدل إن لقي إبسد مركا وأنا كم عتنتين إنتي إن سلام عليكم.